shirkan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigay cilmi baaris kala duwan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo ay sanadkii saddexaad oo xiriir qabanayso jaamacadda Somali International University SIU. Waxaa goobjoog ahaa madashan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, maamulka jaamacadda SIU, iyo baha waxbarasho oo ka kala socotay gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka. Cilmi baarista halkan lagu soo bandhigay ayaa muhiim u ah aasaaska nolosha, iyadoo ay qayb ka yihiin waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha iyo wixii la mid ah. Ugu horeyn waxaa shirkan si rasmi ah u furay gudoomiyaha jaamacadda SIU Maxamed Yuusuf. Waxa uuna sheegay in cilmi baarisyada halkan lagu soo bandhigayo ay si toos ah ula kaashan doonaan wasaaradda waxbarashada dalka. mushkiladaha jira markasta na haysta Soomaalida oo dhan ka haysta cilmi baarista oo ah waxaa inta laga jeediyaahu xaggey tagan ayaa ka faa'iideysta. mashaakilkan haystay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ay qusaysaan isku dayayna insha Allah inaan la kaashanno, dee in laga faa'iideysto warqado badan la qoraa maalin kasta, shir cilmi baarista xamar lagu qabtaa, laakiin yaa ka faa'iideysta. dad badan waxay yidhaahdeen maalin dhaweydan joogna wasaaradda agaasma Ismaaciil iyo wasaaraddu waxay aad uga hadlayeen iyo wasiirkuba war mashaakilka. waxaan u malaysaa inaan kor fiirinayno mashaakilka asagoo lagu haynayaal oon xalli karno inaan meelo kale kor aan u jeedno. marka insha Allah waxaan dadko dhan iyo aqoonyahanada Soomaaliyeedba kula dardaarmaynaa. wasiirku eray uu yiri oo muhiim ayaa jira oo ah dunida marka u tagno waxayna yidhaahdeen wixii kale waan ka caawi karnaa, laakiin wixii maskaxdiina ku saabsan in kama caawi karno. inaad idinku fikirtaan oo maskaxdiina tashiilataan oo dhibka hoostiina yaal aad ka qayb qaadataan, dee maskaxdii anagu waxbana kama qaban karno, laakiin waxyaalaha kale waan inka caawi karnaa. intaa kadib waxaa la gudagalay goobtana lagu soo bandhigay daraasado iyo dooda la xiriira waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, tiknoolajiyada iyo waxyaabo badan, iyadoona ay soo jeediyeen khubaro in badan ka fahansan cilmi baarista. Toreyse Jamiil Axmed Aadan waa hagaasimaha qaybta daraasaadka sare iyo cilmi baarista ee jaamacadda Bariga Afrika Puntland, iyo Axmed Shiicale oo ku hadlaya afka jaamacadda SIU ayaa dhankooda waxay noo sharaxeen waxyaabaha shirka lagu soo bandhigay iyo faa'iidada ku jirta cilmi baaristan. waxyaabaha aasaaska u ah daraasaadka sare ee wadanka in maaragtay la sameeyo konferensiyo looga hadlayo problemada iyo waxyaabaha research-ka u baahan, iyo qolyaha cilmi baarayaasha wadanka ay markaasi oo ka qayb qaata oo daraasadeeya cilmi baarista si ay ugu soo bandhigaan oo markaasi meeshaasi laysla wadaago wixii maaragtay cilmi baaris oo la sameeyey si looga faa'iido. waxay sii xoojinaysaa horumarka dhan kasta, maadaama waxbarasho laga sameynayo cilmi baarista mowduuc kasta oo khuseeya wadankeena iyo waxyaabaha ka jira, xaaladaha ka jira dhanka caafimaad ha ahaato, dhanka waxbarasho ha ahaato, dhan walba ee quseysa bulshadeena. marka anigu aad baan uga qayb qaataa, waana soo dhaweeyaa invitation kasta aan helo. SIU waa markii saddexaad oo ay qabanayso shirka cilmi baarista sanadlaha ah. wuxuu soo bilowday 2019-kii, wuxuu naga baaqday 2020-kii, waxaana baajiyey COVID-19 2020-21, haddana 2022 oo aan kii saddexaad u taaganahay. ujeedada ugu weyn ee SIU ay ka leedahay ama goolka ugu weyn ee ka leedahay shirka cilmi baaristu waxa weeye institutionada jaamacadaha ama higher educationiska waxyaabaha lagu qiimeeya waxa waaye wax soo saarka maxaan ku yiraahdaa cilmi baaris ee jaamacaddu ay sameyso. waxaa loogu talagalay jaamacaduhu maadaama higher education ay yihiin in ay xaliyaan mashaakilka bulshada heesta ee dhan walba, hadday tahay mushkiladda waxbarashada, mushkiladda caafimaadka, mushkiladda dhaqaalaha, infrastructureka. SIU waxay qarashaad badan iyo waqti badan ku bixinaysaa cilmi baarista, iyadoo rajaynaysa insha allahu tacaala in wax badan bulshada cilmi baaristu lagu soo bandhigay ay xalli doonto probleemyo ama dhibaatooyin badan oo heesta. shirkan ayaa socon doona muddo 2 maalin, waxaana lagu soo bandhigi doonaa cilmi baaris aasaasi u ah bulshada, taasi oo ay sanadkii saddexaad oo xiriir ay isku howlayaan madaxda jaamacadda SIU. Safiya Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho. shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha